kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdi uu hoggaaminayo waxa ay tageen deegaanada uu maro gubiga Shabeelle iyadoo laga cabsi qabo fatahaad inuu sameeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Johor ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle kasoo dirtay Iqra Cabdullaahi Raage. Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeelle dhexe iyo kan degmada Johor ayaa maanta kormeer kala duwan ku soo maray wabiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu fatahaado. Iyo gudaha magaalada Johor ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeelle dhexe iyo kan degmada Johor. Soo marnay dhul badan oo aad indhahaada soo saartay waxqabadkii ama waxyaabihii aad ku soo aragtay magaalada tan Johor, degmada tan Johor ee caasimadda Hirshabeelle, waxaad kugu soo wareejiyey oo aad arkaysay? Waxaan rajaynaynaa inaan darjiimo aan sameyno beero oo daawasho loo tago. Waxaan rajaynaynaa in aargooyin laga galo magaalada laga nabaxo aan sameyno. Waxaan u baahannahay gacantiina, waxaan u baahannahay garab istaagiina. Haddii aad tihiin baarlamaan iyo wasiirabo, madaxweyne kusimaha madaxweyne ahna gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan kuu sheegaynaa in inta aadna lasoo kormeertay waa boqolkiiba waa dhibic inta hadda aan tagnay, in ka badan ayaa jirta. Intii karaamkooda ahay qaban kareen waa qabteen. Sidaad arkayseen, laba maalin ka hor magaaladan qaybta hadda aan tagnay badda cas biyaha magaaladii kusoo noqonayay, maantana waa arkaysay waxay tageen ay biyihii isugu hooreen godkii loo qoday inay biyuhu ay ku shubmaan. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka biyada Maxamed Bashiir Qaasim, asigoona sheegay in wax laga qabto nadaafad xumada ka jirto magaalada Johor maadaama lagu jiro xilli roobaadka. Nadaafaddii magaaladu aad ayay baaba u tahay. Markaad fiiriso kawaanku, lama dhihi karo meel dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin inaysan ahayn. Biyaha fariisto magaalada waad aragtay, gabadhii waad aragtay dhahaysay biyihii wasaqda ee magaalada dhex yaalla ay ka cabayaan. Waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo degmada wuu dadaalay, laakiin dadaalkiisa boqol jibaar ayaa ka dhiman. Howlahaas waxay u qabsoomayn, waxaan isleeyahay dhaqaale darro. Dhaqaalaha shacabka laga qaadayo waa in lagu celiyaa magaalada ayaan leenahay. Ka wasaaradda bayada ahaan wax badan ayaan degmada kala shirnay, maamulka gobolkana u sheegnay. Waxaad moodaa wax walboo la qabanayo inay ku xiran yihiin dhaqaale. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, asigoona ka warbixiyey kormeeradii kala duwanaa oo ay maanta ku tageen magaalada Johor iyo weliba wabiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu fatahaado. Waxaan rabaa waxaan kusoo arkay caasimada Johor xaafadaheeda, runtii dhibaatooyin badan oo ay ugu horeysa xagga fatahaada. Waxaa la ogsoon yahay magaalada Johor ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha in badan ay ka dhacaan fatahaada. Dhowr meel ayaan tagnay, maamulku aad ayuu u dadaalay, meelo dhowr ah oo biyaha laga sii daayay oo matooro inta la keenay biyaha laga bixiyeen waa soo aragnay. Meel hadda halis biyaha kusoo socdaan waa soo aragnay. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah ee caawiya ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan dadka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimada Johor, fatahaada kusoo foolle. Maxaa yeelay shacabka maanta ayuu u baahan yahay in wax la taro. Iqra Cabdullaahi Raage, Iqra Ladan, tifiga caalamiga Soomaali Kaabala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Johor.